السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم السلام وحالك على مشاهدتك على اللحظة معي واحد على ريتك العجز. انا قد ما يسابورت الله بك علي بقول تلي تلي بحالنا بحالنا فري عدس السمان لا بحالنا تلي قمري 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 هذا قمري قمري هذا فراك كم كم وحيو قد قد حجز او فرين على التابة او هلس اكسو دري بورتك عن لباح مسبحي iy gabadhii saayayna sheegeen in gacan bir ah ay ku qabanayaan gabadha u dhalay Muuse Biixi ee hodan Muuse Biixi ayaana gabi ahaan ba joojisay isbitaalkii Hargeysa ee ka shaqeynaysay kadib markii hanjabaado kala duwan ay uga yimaadeen dhalinyarada Habar Jiclo oo aabaheed uu ka xirtay Bushaara Banda iyo sidoo kale dhalinyarada Garxajis oo sheegay cid walba oo ku abtirsata Muuse Biixi cid walba oo kaba qaad u ah iyo sidoo kale cid walba oo ka agdhow xafiiskiisa in ay gacan bir ah ku qaban doona Muuse Biixi oo horay caruurtiisa ugala cararay Hargeysa isla markaana ahaa xubno dhur ah kalana haray dhankaas iyo laba wiil oo u dhalay iyo sidoo kale hal gabar ayaa waxa si toosa ay u qaateen dhalinyarada u dhalay Muuse Biixi inay isaga cararaan Hargeysa gabadhan lagu magacaabo hodan Muuse Biixi oo ka howlgalaysa isbitaal ku yaala Hargeysa ayaa hadda gabi ahaanba aabaheed u sheegtay in aysan isku halleyn karin gudaha Hargeysa dhalinyaradan oo muujiyay awooddooda kartidooda qaybtood afka u xiran yahay oo aan la garanayn waxa yihiin balse u muuqda inay yihiin mujaahidiin dhiggooda u daadinaya dadkooda iyo deegaankooda ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin Muuse Biixi iyo cid walba oo daba gashaba in ay gacan adag ku qabtaan waxay sheegeen in caruurtii Habar Awal iyo Habar Jiclo ee la soo qalday ay meel cad bannaan ka mariyeen isla markaana aysan wax tallaabo ka qaadi karin taasoo muujinaysa in xaaladu ay faraha ka sii baxayso marka la fiiriyo dhankaas iyo buurta gacan libax Cabdiraxmaan Ciro musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee wadani oo isagu tagay dhankaas iyo buurta gacan libax ayaa qaatay go'aankii la filayay wuxuuna sheegay isaga iyo Muuse Biixi in ay ku kala baxayaan calaacal iyo shan farood isla markaana ay gacmaha iskula tagayaan oo aysan jirin wax dambe oo isugu haray taasoo mar kale cib ku noqotay iyo sidoo kale carana ka dhalisay gudaha madaxtooyada SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa looga awoodbatay gudaha deegaanadaas kadib markii gebi ahaanba meesha laga saaray dhaqdhaqaaqiisii Cabdiraxmaan Ciro ayaa si caadi ah Hargeysa isagoo ciidamada galbinayaan ka baxay buurta ayuu tagay ciidamadii Garxajis ayuu halkaas kula hadlay waxa uu gudbiyay go'aankiisa ad dagaal isagoo sheegay in wax walba ay sheegayaan ama ay qaadanayaan uu yahay in dagaal si toos ah loo galo taasoo ka dhigan in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee dagaalkaas laga mira dhalin lahaa walow Muuse Biixi isku dayay in qalqalgelin uu ku sameeyo gudaha buurta haddana waxay u muuqatay in si walba ay dhinacyadu u dagaalameen u loolameen isla markaana xaaladoodu ay muujisay sida ay u qaadanayaan go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabada u muuqatay inay tahay mid gabi ahaanba meesha ka saaraysa Nafla Xaarigan SNM iyo xaaladda gaarka ah ee ay wajahayaan Nafla Xaarigu waxay u muuqdaan si walba inay u qaateen go'aamada iyo tallaabooyinka gaarka ah isla markaana ay dhaqan geliyeen tallaabo walba iyo go'aan walba oo ay si toos ah u qaadan lahaayeen Muuse Biixi ayaana xaaladiisu ay maraysaa halkii ugu dambeysay iyada oo dhinacyadu ay ka fakarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi karaan hadda dhalinyaradan waxa ay si toos ah isugu diyaarinayaan in maantaba ay galaan dagaal xoog leh buuraha ayayna ka sheegayaan in iyaga iyo Nafla Xaariga dagaal uu u dhaxeeyo oo aysan jirin wax dambe oo isugu haray iyo sidoo kale tallaabo dambe oo u qorsheysan Nafla Xaariga isla markaana ay qaadayaan Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha Nafla Xaariga ah ee nidaamka SNM ayaana tani ay ka dhigaysaa in uu dhex taagan yahay fashilkii ugu xumaa in aysan jirin wax dambe oo u haray iyo in uu ka carari doono waa mar dhow magaalada Hargeysa ee caasimadda u ahayd maamulkaas Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muujiyay isla markaana uu caddeeyay inuu yahay laan dheeraha isaaq waxa uu gacanta ku hayaa oo saameyn ku leeyahay oo Muuse fariisan la yahay magaalada Hargeysa burco ayuu hadda tagay markii uu buurta gacan libaax ka baxay buurta gacan libaax iyo deegaanada ka agdhow ciidamadiisa ayaa jooga ceer gaabo waxa uu ay geeyeen jabhadda qaybta bari waxana halkaas looga dhawaaqay jabhadda Garxajis oo ceer gaabo awood ku leh sidoo kale berbera ayaa ah
ماشى أي دقائق حوج لهذا كودان وحتى قدوميه مجالده وقيل أن توضع مركل في رياء الرماح ستلابوين كأقاد عبد الرحمن عرو وحي موتشنيسا إنش فدا مصبيحي وأول بقبل كريه ديجي شرتي أي هذا حالده كعنتاي إسلام مركانا مصبيحي أي أهرتي أو كريه قبلي أو أن بكمار من هرجيسة أو أن كمار من بربرة أو أن كمار من عرقابة تاسو كريغان إن حبر أول مر ورب أي هوسي مادان ونباهنيهين قر حجز بلسا حبر أول وحا أي دبادة قوتان حبر جعلو أو إيادو سياسيين تهدو أي قصاريين محمد كاهن أضياشي سي أو مقليا سي عالو قجيري مد مسو دين كرتيد كبادة ير إي آد أدير كأوتهاي إي أحران ويل كموسبيحي ويل كموسبيحي أيانا إيادو أولا ودا أركيو سي عاد أجري مسو دين كرتيد وح كمتري كرتيد وحقو آننا كما قادن كرتيد مركلا فيريو قابطن ير إيه لغو مقا عابو بشارة بانداي يسيدو كلا قو آن كأو دونيي إن ننكن أو ستوس أه وغو ميل مريو قو آننا دا يتلابو ينك كلا دوان إيه أي قادن ير موسى بيح عبدي هو قاميه نفل عاري أه إيه ندام كأسنم أيه تاني أي موچيني ساينو فشل مي إيه ندام كي سي أو بابا أي إن وح والبوس كديو سميني أي جيريو دين إيني سنتشرين وح دنبو وحالي مركلا فيريو قو أنك يتلابو ينك كلا دوان إيه أي قادنا يا نفل عاريق إسنم حالة ديس وحي كدقان تهي إلا تشوغو حلقي أغو هبونا وقتيقي أغو معقول سنا يسيدو كلا مالنتي أغو حميد مركلا فيريو إن بوريه فرهيما لوغا صديريو وليبا بورتا وحا لوغا صديريا فرهين عبسي عبسي أه أو موچينيسا إن قبي أهامبا نفل عاريق إسنم أي تشبه فرهين تان وحا كم وقريسا إن قبادا موسبيح مركا أي داواتي أي اسكو لحيا عدي هرقي سنة أي أغا عررتي وويلال دلين يرأى أو ويتشيغا صدوبتي أو قيب أفكو أدوبين يهي هوب أن عادي أحين واتا رساستو أي كوهيلان تهي إسلا مركا أنا قصنادوه بقى يبيركب أغا بوحان تهاس أو موتشينيسا إن وحا كليا أي ربان أي تهي دقال قبادا موسبيحنا وحي كفا كريسا مركا قعانتا لغو لغو ee buurahan la geeyo ee ayada ay abeed surka la isku xiro waxa ay la kulmi doonto taas oo keenaysa in hadda ayba ka cararto magaalada Hargeysa inta aysan gacanta ku dhigin xoogaga garxajis oo la soo baxay awood dheeri ah korneelka hoggaaminaya ee caare way isgaranayaan Muuse Biixi dhow jeer hore ayay faraha isgaliyeen Muuse Biixina mar walba kaadi ayaa looga keenaa oo xaaladiisu waxay maraysa in uu isku dhixyaaco marka ay faraha isgaliyaan dhankaas iyo nidaamka SNM xaaladdu waxay hadda maraysaa halkii ugu dambeeyay meeshii ugu adkayd iyo sidoo kale ceebtii ugu weynayd fadhaxada la soo gudboonatay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana muujinaysa in xaaladiisu ay tahay mid si walba hoos ugu dhigaysa kartidii uu iska baarayay iyo sidoo kale fadhaxada gaarka ah ee uu la kulmayo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha nafla caariga nidaamka SNM waa uu jabay wuu guuldareystay wuu fashilmay si walba ayuuna u litaa marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee uu qaadanayo nafla caariguna waxa uu muuqdaa guuldarooyinkii ugu badnaa in hadda dhabarka loo saariyay waxaana la filayaa in xitaa loo diido Muuse Biixi in uu tago magaalada Burco iyadoo xabar jaclo iyo garxajisba ay kasoo horjeedaan in magaaladaas uu tago warqaba TV ayaan idin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ah kasoo kordha iyo sidoo kale jabka Muuse Biixi.